marka wax meesha ka muuqata ciidanka b s f inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin, inaysan siyaasad kale ay dowladdiis ku hayaan aysan jirin, in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska. Waxaanu joognaa taliska guud ee booliiska Puntland. Halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, dhacdo la xiriirta kiis ka dhacay maanta dowradii magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegno sida aan uga xunnahay dhacdooyinka soo noqnoqday oo muddadii u dambeysay ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasoo lid ku ahaa ciidanka booliiska. Sidaa la socotaan, ciidanka booliiska dowladda Puntland oo u xilsaaran nabadgelyada guud ee waddanka ama dowladda Puntland waxa uu la shaqeeyaa bulshada si dhow, wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, waa ciidanka u xilsaaran sharci ilaalin iyo sharci fulin. Intaba ma aha ciidan siyaasadeed, ma aha ciidan shaqooyin gaar ah ama cid gaara la shaqeeya. Waxaan aad uga xunnahay in maalin kasta ay niman sheeganaya inay yihiin ciidan dowladda Puntland ka tirsan oo amniyo darro kaloo fara badanna wadaa ay taarget ka dhigteen oo beegsadeen ciidanka booliiska oo inta badan shaqooyinkiisa maalinlaha ku jira. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ee ciidanka b s f la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Waxa ugu horreeyey 2022-kii kiis ka dhacay xeebta agaarka xeebta Boosood oo gaari booliisku leeyahay oo wata calaamadii booliiska ay ciidankaasi ula kaca weerareen, ay ku dileen hal askari, 7 kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo saldhigga iridiisa ay ku dhaawaceen 2022-kii askari ka tirsan ciidanka booliiska. 2024-kii waxay sargaal ciidanka booliiska ka tirsan ay ku dhaawaceen kontaroolka magaalada Boosaaso. Bishii May waxay qeyb ka qaateen hub si sharci darro ah looga soo dejinayay xeebta magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga. Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen 2 askari oo ciidanka booliiska ka tirsan, halkaasoo ku xakaxaysteen 2 eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suga ku ahaa halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosha xun inaan ka xunnahay, inay tahay arrin dembi oo weyn oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horreeyaan ciidanka taraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda noocaasa oo magaalada Boosi ka jira. Waxaa nagu dhacay surtaag shaqo oo muuqda, annagoo og duruufaha waddanku ku jiro, kala ra'yi duwanaanshaha, laakiin waxaan u aragnaa waxa ka socda magaalada Booso inay tahay taarget gaara oo ciidanka booliiska ay ku hayaan kooxdaas. Waxaa kaloo xusid mudan shalay in ninku si khaldan uga baxsaday laamaha cadaaladda oo la rabay in dib loo soo xiro inay daafaceen ciidankaas oo wata baabuur tekhnika ah magaalada Garoowe dhexdeeda oo is-hor imaad uu ku dhex maray ciidankii booliiska. Marka waxa meesha ka muuqata ciidanka b s f inay tahay cid kale oo dhibaato ay ku hayaan aysan jirin, inaysan siyaasad kale ay dowladdiis ku hayaan aysan jirin, in waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan inay tahay inay beegsadaan ciidanka booliiska oo lagu yaqaano ciidan aan hubaysnayn bulshada u shaqeeya. Arrimahaas noocaas ah waxaanu si dhammaystiran annagoo taliska booliiska ah
uu ogeysiinay maxkamadda sare ee ciidamada eedda iyo dembiyada ka dhacay magaalada Boosaaso oo xilliyadaas ah. Waxaanu gaarsiinay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland in gafafkaas oo sharci darrada ay ku dhaceen ciidanka booliiska. Waxaan insha allah rajaynaynaa in waxyaalahaas soo noqnoqday wax laga qabto, iyaga laftigoodu ay karowsadaan dembiyada ay galayaan oo ay keenaan cidda dembiyada gashay oo ku eedaysanaa falalkaas ciigay si sharciga loo saaro oo maxkamadaha ikhtisaaska u leh loogu gudbiyo hawshooda. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.